dhawaaq kale oo aada u naxdin badan ayaa ka imaanaya deegaanka buullamareer ee hoostaga degmada kuntuware ee gobolka shabeellada hoose halkaasi oo lagu soo waramayo saacadihi lasoo dhaafay in laga helay meydadka ila iyo saddex ruux iyo qof kale oo garaw ahaa kuwaasi oo ay dileen sidoo kalena ay dhaawaceen ciidan ka tirsan howlgalka admis gaar ahaan kuwa ka socda dalka uganda sida ay shabakadda warbaahinta shabeella u xaqiijiyeen ehelada dadka la dilay iyo kuwa la dhaawacay iyo qaar kale oo ka mid ah waxgaradka iyo xubnaha dhaqanka ee deegaanka buullamareer dadka la dilay ayay ciidanka admis waxay ku weerareen dhulbeereed ku yaalla deegaanka buullamareer xalay waxaana ay goobta ku dileen saddex ruux halka qof kalena ay uga tageen meyd ahaan balse iyadoo ay xaaladdu ku adag tahay laga soo qaaday dhaawaciisa isla goobtaas dadka deegaanka ee buulamareer waxa ay shabeella u sheegeen saddexda ruux ee la dilay iyo qofka kale ee dhaawaca weyn ay u geystaen ciidanka admis inaysan xabad ku dhufan hase ahaatee ay u adeegsadeen middi iyo faas oo ay ku sameeyeen dhaawac aada u halis badan taasi oo keentay inay goobta ku dhintaan dadka qaar ayay qudha ka jireen ciidanka admis bulshada deegaanka buullomareer ee gobolka shabeellada hoose oo arrintan walaac iyo qalqal xooggan ay ku beertay ayaa isugu soo baxay maanta gudaha deegaanka meydadka saddexda ruux iyo qofka kale ee dhaawacan ayaa loo soo qaaday magaalada muqdisho waxaana caawa la keenay xarunta c i d da sida ehelada dadka la dilay ay u sheegeen shabeelle cafaan cabdi cusmaan waa mid ka mid a xubnaha dhaqanka ee buulomareer sidoo kalena xigto la ah dadkaas si ay dileen ciidanka admis waxa uu sharaxaad uga bixiyay shabeelle dhibaatada ka dhacday deegaankaasiduulemareed waxaa ka dhacay casuuq oo aad u feelxugu badan goor ay xal laba saac gaasaa laba saac oo kale ay tahayba dad goor yaardeysanaya oo labalaba baarihi isula joogo oo baaradiriska e ami u tagtay ayb

nabadoonka oo sii hadlayay ayaa geesta kale dowladda federaalk ee soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ugu baaqay haddii ay ku jirto damiir iyo sidoo kale soomaalinimo dhibaatadan baaxadda leh ee saacadihii lasoo dhaafay sida uu sheegay ciidanka admis ay dadka rayidka ee buulamareer kula kaceen jawaab deg deg ah laga bixiyo وأذيك أي مع ميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لبعتن ميجا بايتس بير سكن أي نلا السودان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كو هذا البلاجة